maanta ay taariikhdu tahay 3/12/2020. Waxaan joognaa afaafka hore ee saldhigga Waaberi. Waxaan rabnaa inaan warbixin kooban idinka siino kiiskii xalay ka dhacay isgooyska dabka, xalay oo ay taariikhdu ahayd 2/12/2020 abbaaro 2:45. Waxaa isgooyska dabka lagu dilay gabar iyo wiil walaalo ah oo saarnaa mooto bajaaj. Sida ay caddeeyeen markhaatiyaal joogay goobta, waxaa rasaas isgooyska oo jaam ahaa si uu jaamka isaga qaado rasaas uu jiyay gaari uu ku buufsanaa, sida ay caddeeyeen markhaatiga kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Goobta waxaa ku dhintay wiilkii gabadha walaalaha ah rasaastii uu riday gaarigaas. Sida ay markhaatiyaashu caddeeyeenna, gaariga wuxuu u degtay dhanka isgooyska Bakaaraha xalay 2:45 markii kiiskan dhacay. Ilaa saacaddan aan joogno, wuxuu ciidanka booliiska Soomaaliyeed u kuurgalay sidii xogta dhabta ah ee gaarigaas ciddi lahayd iyo goobta uu ka tirsanaa iyo meesha uu ka yimid loo heli lahaa. Hoggaanka baarista dambiyada CID ayaana gacanta ku haya oo ilaa hadda galkeedii u furan yahay. Waxaana laga heli karaa caddeymaha goobta falku ka dhacay kaamirooyinka ku xiran isgooyska oo ay maamulaan hay-adaha amniga oo goor dhow ina soo gaari doona. Marka waxaan caddeynaynaa kiiskaas oo ay dhibbanayaal ka yihiin ehelka garbaha iyaga taagan inuu dhacay 2:45. Wiilkii gabadha geeriyoodayna ay saarnaayeen mooto bajaaj. Markii xabaddu ay ku dhacdayna cabsi darteed, mootadii uu la cararay caruurtii oo meed ah. Gaariga rasaasta hubiyey waxaa la caddeynayaa inuu ahaa nooca Cabdibilaha 2 shirleyda ah. Sida markhaatiyaasha ama ganacsatada goobta dabka ku sugneedna ay caddeeyeen, kuna buufsanaa kalarka xoogga dalka Soomaaliyeed. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddeynaynaa inaan ka xunnahay arrinta xalay goobtaas ka dhacday. Waxaan uga tacsiyeynaa guud ahaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen 2 caruur ah oo garbaha iyaga taagan. Waa ka xunnahay. Waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan, haddii aan nahay booliiska Soomaaliyeed, u soo saari doonaa kiiskaas iyo dhammaadkiisa. Waan idinla socodsiin doonaa. Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambeyntiina geli MBIN-kaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.